maliyad ay kaga jirto bulshada dhexdeeda. Maalintii shalayto ahayd waxa ay ahayd waddankan Ingiriiska iyo waliba wadamo badan oo Yurubta ka mid ah waxaa looga dabaaldegayay maalinta hooyada Mother's Day. Sidaas daraaddeed ayaynu waxaynu go'aansanay barnaamijka qoyska iyo qarniga, maadaama qoysku hooyada ay u tahay lafdhabarta, in aynu kaga hadalno kaalinta hooyada Soomaaliyeed ay ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo weliba waxyaabaha looga baahan yahay bulshada inteeda kale. Ridwan, waxaa mar kale kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga. Sideese u dareentay maalinta hooyooyinka, maalintii shalay ahayd laga xusay ee waddankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo ka mid a Yurubta? Maasha allah, jazaakumullah khayran walaalo. Aad baad markore u mahadsan tahay xusimadaad halkan idigu soo xusuntay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Kalsan TV iyo maamulka. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha qiimaha badan muuqaalka dhowe muuqaalka fogba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalaykum salaam. Runtii hooyadu waa lafdhabarta umadan odhan karnaa. Hooyadu waa hooy hirasho weeyaan. Hooyadu waa hogaankii dhammaa ee lagu hiranayay. Hooyadu wax aynu hadda soo koobi karna maaha. Hooyadu wax maasha allah tabaarakallah, hooyooyinku waa hantida ummadda ayaynu odhan karnaa. Marka dalka iyo dhulka laga tago, hantida ummadda Soomaaliyeed waa hooyada. Hooyo hanti noqotay. Marka hooyadu runtii waxaynu soo koobi karna maaha. Runtii waxaa la yidhi qofka walaalkaa muslimka dhowr wax ayaa waajib kuga ah inaad u guddo waxaad kala kulanto. Marka runtii waan jeclaa inaan kulley qeyb kasoo diyaariyo waqtiga aan haysano awgeed oo aada u koobnaa. Xilliga aad la socoshay waxaad galabta anoo gaari wada. Marka waxaanoon jeclaystay kelmadda maya ayaan necbahay. Mayada runtii dictionary-gay kuma jiro. Kelmadda inaan dadka maya idhaahdo waa inaan la soo ururiyo ama idhaahdo waa yahay. Marka waxaan isiri walaal Soomaaliyeed u shaqaynaysa qarankii dadkii ummadda u shaqaynaysa maanta markii u horreysay kusoo waday tahay maxaad gabadha tirahda aleelaha waa inaad jaaniskan bal walaalaha aad la qaybsatid. Marka maadaama aad tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad nagala soo qayb gashay barnaamijka Ridwan. Maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed ahna hooyo ku nool dalkan Ingiriiska, maalintii shalay ahaydna ay ahayd maalin weyn oo ah maalin gooni u ah hooyooyinka. Maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed ahna hooyo British ah ku nool dalkan Ingiriiska, sidee ula dareentay maalinta hooyooyinka, hooyooyinka dhigaaga ah oo wadamadan ku nool? Maasha allah, waa su-aal runtii u baahan in maaragtay qiimaheeda la siiyo. Horta walaalo, maalin kasta waa maalin hooyo, maalmuhu way inoo siman yihiin. Horta shalay anigu waxaan ku dareemay uun waqtiga odagayga ayaa wuxuu ii soo diray wasaabku igu soo diray hooyada programkeedii hoos hooyo, haddana tu yaroon dhalay ayaa iskuulkii kamid oo Mother's Day iyo marka waan arko horta bal intaas horta ka ogahay Britishkeed haddii weydiisay ayaan horta intaasan dareensanahay maan xasuusan. Laakiin kulley calaamad baa jirta hooyadu inay samaysato waqti oo hooyada la ogaado waa muhiim. Hooyadu waxay u baahan tahay meel badan in nafteeda ogaato, inta kale ogaato, ummaduna ay si gaar ah u tixgeliyo hooyada. Hooyadu waa hoggaankii runtii marka laga hadlayo Ridwan, bulshada aynu ku dhex noqonahay ama Soomaali ha ahaato ama dadka doontaba ha ahaato, adiga aragtidaada maxay ku tahay hooyadu kaalinta la qaadatay bulshada dhexdeeda? Wallahi runtii way muuqataa, especially hooyooyinka Soomaaliyeed meesha ay joogaan waa meel aad iyo aad iyo aad u sareysa. Waa meel sifaan baa oran karo soomaaliyeed maaha meesha ay joogaan dhalmamaayo waxaa kayna gaarsiiyo saacadasi noqonay ama xilka haga yareeyo walaala qabsaday waxba program garaysan garanaysa saacad qadarin saacad oo kale subixii saacad waxba
مرك هذا أول حسام يا فوري رضوان وضبليها مرك هذا واحد مدلعلوش نعملوش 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 مرك هذا هو نعملوش مية لذي كمطان ما قرنت والله يا رب نسيت لكن ويدي بعطون تحقيق لكرته ويدي ما قرته وبعنتها ما فيرته وبعنتها اللي ودك نقولها وبعنتها ويدي ما فيرته وبعنتها isku aragta maadaama aan ku noqonayo waan ka biisay ee ee hooyay ka dhigay haddii hooyay aan tahay maadaama aan ka dhigay sidee isku aragta markii aad joogto gurigaaga halkee oo qaybaan waxaan soo arkayaa runtii inaan ahay layrkii guriga iftiinka baxay aan qoriga u dhigeynin waxaan tusaale noqdo guriga oo kale albaabka inaan albaab u baahanahay albaabkuna noqon karayo aabaha guriga aabuna waa albaabkii soo gurigu haddii uu intao dhan intao dhan siday ku hanan kartaa maxay soo baxantay abeena abaha gurga sida imeeda buuro kale maxay u baxantaa abaha inay garabto sida iyo garabta halka ay isaga iyada waxa lagu daayay runtii inay sida wax u garan karo markay iyadu garato isagu isaga siday way sida wax uga daadin ama ay qof u yahay ama sida wax looga looga laakiin waxay u baahan tahay hooyadu inay garato aabaha sidii ay usoo dhexgelinnoosha guriga dusha kore reerkoodiibaawaqti la geliyo oo loo tuso oo loo sheego oy bartaan guriga ay ku jirto afaraasaacsidee ku heli kartaa xeritaasoo kale oo guri ah madaama familiyada waaweyn haa horta walaal bismillah waxay tahay nolosha in lagu fikiro nolosha waxay u baahan tahay in la baraandago in loo sameeyo balaan iyo qaab wax kataa haddii aan la qaabin qurux ma yeesho hooyada maalinaye waxay heli kartaa wiigii maalin xataa hooyooyinka kalena way la qaabayn karaan qaybta dambe ay nagala soo qayb geli karaan qadadka taleefanka.
markaasna aan ka doodi doono kaalinta hooyada caawin karo oo nolosheeda lagu sii horumarin karo maadaama caawa barnaamijkeeda uu gooni u yahay hooyooyinka soomaaliyeed. Telefoonka ayaad nagala qayb qaadan kartaan. Dib ayaan kuugu soo noqonayaa. Wax badan ayaad waxaa la shaqaysaa kumbatiga Soomaalida. Dumarku ay ku shaqeystaan waaba dugsi lagu hortiyay dawiyadan la helay dumarkii dawo loo helay horumariyay kadib noloshii oo dhan ila tali baa jirto qofkii doonaya in magaranaysaaye lala taliyo kale wuu soo hadlayaa ila talida markaa xiriir runtii halka ku jira lama sheegayo wixii qofkii lagala tegay waa la soomaaliyeed baa miiska noo saaran waayo walaalkii dadkii la talinayay baa is og dabeetana qofkii kaa dhegeysanaya dabeetana qofkii wuxuu ogaanayaa wax ka daranba guryo badan laba sano xidhiidha waxaan ka bartay maashaallah dadka ku jecel ugu bixinaya duco badan dad wanaagsan oo ehebdiina runtii maashaallah oo wanaag badan gabayo ah aada samayso sidii gabaya hooyada bisilaw jacayl muuqan waaye dadkii kalaba good time ku waa meelaha la tagay ee banaanka guriga ugu fiican yahay laakiin waxaas
لكن حبيبة إيفن إن أدو وين هذا سلا أفوين بنا رنتي عرض بنا لكن هذا لكن نوش إسكامي بدلي كرتواد ويناتي نوشي بات كرد عضي معها نوشي أما دي واد يعني إسكا قرأوا أكري ستيل حتى 70 years old هذا تطبيعي تنشر نوشي ستيل وصوح حلمي يميشي وصوح مالو حيال بابا ويسو صوح حلمي قراني بس كقارسيك هذا عيوني وحكو حلمي نوشي دي زي دي عصمي إلا يترك زي دي مسوطو تتصري لكن time كاغا واتسون كاغي of gabar xigmad badan ay ka buuxdo waxaad ka xusataa xigmada haage oo caawada wadayaashina soo bandhigaysa maadaama horta hooyo yahay والهيري إن شاء الله هذا الوقت أن كنت مرسي يا أولي المشكور كا يا بيت الله يغضى حلما نسيسي تاني شعيلك بنانك وحيا لبضن حلما يقول يأتبر كيه باقيه نانك يبيتي أعلى حليلي هو يدى المشكور كا هذا ما ينسجع أولي وكيه نشتري حركي إيسا مرك مدام قوي قاس أتك سلسة دمرك سلسة مرك قالن مرنا حضرك محاسة هو يلا لح يكون دحجر إلى أن يموت كم بعده طبعا أخذكم وبيكم وبيكم هو كده كده ميسكين لكن ليه تقوم مشرتو هذا قيد هذا عير هذا شو هذا بقول هو إذا ما أبرنتي أنا مسي وهو شيء كده دحجرتو ما تا إيه ما أدري شو بيتكلم كرايا إن بدنا حبة تعرف إن هذا بيرنده ولا بعده أنت وين ويا أرجع أي وح أرجعتي؟ لأن أنت دم بهاكتو. حيل هاي سعران رنتي هو يوين كيو تذكر أنت بطن قفل بين تو ماشين سو قاعدوا ميسو جيان لكن حلو بيدت كبر رجيم بطن يوحشك بطن إلى الصمية. أنا وأرين في عن أدوك وجمع هذا علينا يا أنا رضوان أنا وحنا تينا يا أنا محمد إنه الله صعده أنا برنامج كيس الصعود برعاية أنا وحنا كرتشينا يا جوردو إني قدر كتلفنا ده ده وضيع شيء إنه غلق يبقى تان أنا رضواني أنا مرك أن كهلا قيمة أنت هو يضا عا واحد بدنا يا هو يضا كل الله بنا كل الله والله بعيا أنا قدر كينا برنامج كنا وحوقها إن كهذا الله هو يضا صح
iyo nolosheeda maadaama shalay ay ahayd maalinta hooyooyinka anaguna aan nahay hooyooyin soomaali ah oo british ah oo ku nool dalka ingiriiska hooyada soomaaliyeed marka ay tahay hooyo reerka hooyo oo kale maxaa la gudboon dadka ay ku dhex jirto sida sideen ugu noolaan karnaa wadamadana ay ka duwan yihiin wadanadeeni sidee hooyadu waqtigeedu u heli kartaa aabahaas maxaa la gudboon horta aabo isagu waa mas-uulkii reerka laakiin intooda badan dusha ay wax ka eegaan hooyooyinkay u dayaan talada ama ha saxsanaato ama ha khaltanaatee wuxuu yidhahaan hooyadan baa caruurta badooday u daaya maxaa keenay waxaa keenay tala maroor iyo I don't know walaal waxaan u malaynayaa dhaqankeenna qayb ka mid a dadkiinoon counselin haysanin meel ay ku hadlaan dareen baa ku jira dadkii aynan soo bandhigin bannaanka usoo saarin ama haddii ay soo bandhigaanna aan si caafimaad qabto fiican looga daweynin marka way kala dideen qaarkood dareenkoodaa kala didsan did baa ku kala jirta waa qaar un bannaanka jooga iyo qaar dareenka gudaha uu kala didsan yahay dadku wuxuu ubahan yahin counseling xafiisii ubahan yihin inay hadlaan bay ubahanyihin gbd inay utagaan bay ubahan yihiin inaku waxaynu ubahannahay qolal talabixin inaynu samaysano oo dadku toos u yimaadaan marka waxaad moodaa culays wadankii qarankeeni in badan hagaagin qurbihin la qabsan weyne adu confuse dotcom la qabsan waa hagin qurbaha quli baa laga qaaday marka laakiin anu markasta focuska waxaan saarayaa hooyadu waa furaha guriga aaba way kasban karaysaa waa hadday intan oo xila de iyada waa xinfinina waa arto khasama soo noqon karto hooyadan faradka xinfin saaran wax badan bay qabataa laakiin wax badanna uu ka qaldan yahay halkan laakiin waxaa bedelay sharciga wadankan ayaa ah inaad iskuulka gacanta ka geyso inaad gacanta ka soo celiso noo saara shaashada si qadka taleefanka ay dumarka oo dhan qaataan baraacaw aynu ka hadlayno haweenka soomaaliyeed iyo qiimahooda noloshooda waxyaabaha la gudoon maalinta maadaama maalinimadii shalay ahayd ay ku beegneed maalinta hooyooyinka ee wadamada yurubiyaanka ay samaysteen maadaama wa aana hooyooyin brisha aad ayaan kugu mahadcelinayaa ridwan wax badan ayaad ijaagtay marka qabo yar aad yeelatay nolosha aad marka ay ka bilaabatay
كهر أنت أذن هو ينقل نوشنا هذا الجدة سيدنا يسوي كل ما حسك في اللي تنوشنا والله هو قال هذا أنت أنا بقول أنا بقول كريتري أنا أنا السلام عليكم السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا
horta way inay ogaadaan mas-uuliyadda in la leeyahay. Maanka waxa uu sheegay ayuu buu qaadan karaa. Mas-uuliyadda haddii aan arko inuu ilaalinayo iyo leeyahay iyo maamulka iyo ugaan karo everything. Wuxuu dareen baa jiraa. Badan waxaan ka qabuma helo. Kelmada caawa. Walaalaha Soomaaliyeed. Badan tamaan. Badan kama qan. garan heedeen aqbiin markaa markan bii markaa ila aad dadku lacag ku soo dhigay samaynayna waxba ma qan wixii maamul waa koowi waa baweeye waa ku tan raga wad buu ilaahay siiyay buuxa dadka wad buu ilaahay siiyay buuxa markan ilaahay wadadumarka waa la tirirangareeyey oo yar ayaa lagu tirirangareeyey mas-uuliyad mas-uuliyaddaas oo u badan miskiin wiilashiina waxaa la yidhi banaanka ka jooga gurigii markay weynaadeen ay guursana banaanka bay joogayaan hadii aad maqlayso asalaamu calaykum horta wixii ninka adiga hadii lagu weydaado Thank you.
I'm not going to do it.
and the
ولكن يجب ان يكون هناك